madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xarunta ciidanka dabdamiska iyo waliba socdaalka ee Soomaaliland waxaana warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku maray qaar ka mid ah xarumaha dowladda oo ay ka mid yihiin taliska ciidanka dedemiska, taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha wasaaradda xiriirka golayaasha, waxaana kormeerkan madaxweynaha ku helinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu halwadeennada ku sugnaa xarumaha dowladda uga mahad celiyey hawsha ay qaranka u hayaan. shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga dab kala dagaalamaysaan ee qaranka waa sabab ku hambalyanaya. qarankuna waa yiroogi, wixii ka dhibana waa la gaari doonaa. waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda oo dhammaan u ducaynaysa taliyihiina oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirin dabdabisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo dab baa loo baahan yahay. war wax dabkii uu sharxay malaa sanad buu waday inuu sharxo ilaahdo hawshaasi aynu u baahannahay. markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee Baamishirka gaaro. runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiya hal abuurkiisa. qoladan ciyaartooy kubaddu waxay dhahdeen hal abuurka annaga u badina Teebu Axmed iyo muujinaya ciyaartooyba waa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka oo dhan u ciyaara. marka dhinka kubadda ciyaara waa inuu degdeg u fikiraa, degdeg qofka orday laba sugnoo talaga soo laagaya waa inuu gartaa, halkay maraysana waa inuu gartaa, waa inaanu daalin muruqa. hadduu goolkii baa dhalanaya waa inuu xajiya isagoo dhaawac. marka hawlo badan oo mar qoradooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartooygu. marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy milantihiin oo dad samari doontaan oo mustaqbalka dalka oo dad taliyihiin wada mari doontaan rag iyo dumarba. ta kale nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomkaas uu samaystayna waxa ka muuqata aqoon. waa bilow hawsha dibdibisku iyo qaranka dhiseynaaba waxaa noqoteen dafcadii ugu horreysay ee lagu aasaasay dibdibiska dhammaantiin. waqti fog ha moodina waa dhow ka sheekayn doontaan markii la aasaasayay iyo dad badan oo tiraahdaan imika halkan jooga allah una xaristo, allah una xaristo, allah una doono ma wax weyn ha moodina. toban sano shan toban sano kabacdi dhalinyaraasi labaatan sano dhalinyaraasi hawsha markaa adiga kusoo baxsanaysa axmed labaatan sano dambe sii shaqayn karaayo ragga dhexda laabaatiin hawsha qabanaa ragga duwan. marka waxaan ka rajaynayaa inaa hal abuurnimada qaadataan, in wadanimada xajisaan, inaa dhistaan dabdabis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan. dhibaatooyinka badan ee la dariska iyo duruufaha adiga ku jirtaan dabeeta waxaan dhiseynaa, haddaan wax ka dhiseynaa innaga isku garsoon. markaa dhibaatooyinka badan idinku yimaada waa u sabreyna, intii la qaban karana u maleyn maayo ciidan ama department shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yahay jiro wixii ka maqan waa waxaanu gaari weeyey. dadaalla waa laydi korinayay. waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaarisaan hawsha qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan. waayo waa ciidamada kala dhumay soo dhisnaayo waa la yaqaanaa, ilaa ingiriiskii booliska waa la yaqaanaa, militariga waa la yaqaanaa, qolada asluubta waa la yaqaanaa. laakiin dabdabis duuban oo gaadiida oo shaqaynaya bulshadeena waa ku inta dibadda tagto ma yaqaan. markaa dadki ma yaqaan ninkii xataa markaa shaqaynaysa waa ladila dagaalamaya, dariiqaa laydka xidhaya, xataa dhaawiciina markuu joogo dadki ma soo kulma qabanayaa. waxay maanta in wacyi badan la siiyo waa hawl iyadana iyo taalla. aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa dibaarmanada la shaqeeya dibadabiska oo kow ka yahay buliiska iyo taliyahooda inay gacantaa wanaagsan iyo wajirkaa ku shaqeeya waa iyaga xoog idin caawinaya. waxaa kaloo u mahadnaqayaa dowladda hoose oo qaybteeda si fiican uga soo baxday oo hawsha xooggeeda ku dhacdo. hawl badan baa ku taala, nimanka aad ugu dadaalo u kordhi aad waa ciidan ka warhay shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa. aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa, waa idinku hambalyeynaynaa, waa idin ducaynaynaa ciidankii kora ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartida iyo awooddaas marka odaginu daalo. inaya ciidanka immigrationka socdaalka hawsha culusaad qaranka u haysaa
وارنا صار نساو شق ساني حبيش ديني كواش كواش أنا إلا كسر كذي أوبه هنيدي وهي هاد ياد عيدا بقى هذا تو وين ضرر بديار تسا عاد قبور هسي عاد ياد بان وقفر حسن هاي حولها أنوت المانتين أمنجا مدار هذا ما له طرخ لقب حمل على قص وقرو سد حكت أوكي دسان هوش هايسان أوريو أقوالي كل دسان أي تي ودمانتين عاد عاد وتقانين شام عير بنتين وهم بري عاد ياد وين دار بيرلو سنا قيبتنا كقاعدة نيسان بلو أوتين إذا مدن هدوتو وأن أري بكشة كندونتا. هل كاكا صبرودان يالكا لغاري. مروة هيدو كري. هلغاية وهاكا بدل كيس وأن يرو. لو تنسانكا بعدي. صوت سانكا بعدي. إنا كورنتان. ماشي روحي هانشتي. يسيلو صبرا. مركا هوشا سنة ديكيتا لارسميد. وحي دواتا كابتا. ووح أنو تاغلان هي. قارن كوحيد كاكر ماي. لكن دوح وحي مهجيديو. حولو سينادو. قفل بها ورس ورس بدر تعالى يلا يلا تعالوا قاعدين ولا عبد الرحمن ابراهيم تلفزيون كصومالي كيبل هرجيزه.